yaal ku soo dhawaada calansida medium fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribetaara gombeelka furo daawo warkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo amar xooggan siiyey saraakiisha ciidamada tali ee ciidamada xoogga dalka iyo booliiska inay gebi ahaanba soo tirtiraan ururka al-shabaab deegaanada ay ka haystaan inta xilka u ka dhammaanin ra-iisul wasaare kheyre uu hanjabay isla markaasina sheegay in meesha aad iska fadhisaan maadaama aadan dagaalamaynaha ay al-shabaab meel kasta haystaan isla markaasina kontaroolada magaalada muqdisho gebi ahaanba ay soo jeexayaan kulan looga hadlaya isku diyaarinta howlgallo ballaaran oo al-shabaab loogu xoraynayo deegaanada ay joogaan ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska booliiska magaalada muqdisho oo shirku doomanaya ra-iisul wasaare xasan cali kheyre islamarkaasina si xun u canaantay ciidamadiisa islamarkaasina sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo xooggan qaadaan ay ka xoreeyaan al-shabaab deegaanada ugu dhow magaalada muqdisho ay haystaan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa guddoomiyey kulanka oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo wasiiru dowlaha maaliyadda wasiiru dowlaha difaaca iyo taliyaasha booliiska iyo xoogga dalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay in ay hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb noqdaan qorshaha inay dardar geliyaan dadaalada lagu diyaarinayo howlgallo si loogu guuleysto xoreynta deegaanada al-shabaab ay uga sugan yihiin dalka islamarkaasina si weyn ay u howlgalaan inta aysan dowladda xukuumadda hadda talada haysa un xilka ka dhammaanin kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha horumarineed ee dhammaan adeegyada bulshada looga hirgeliyo deegaanada laga soo saaro waxaa looga yeeray argagixisada islamarkaasina gebi ahaanba laga soo qabsado taliyaasha iyo wasiirada kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirayaan qorshaha xoreynta deegaanada ay argagixisada dalka uga sugan yihiin iyo hirgelinta adeegyada ka dambeeyey ee lagu horumarinayo bulshada iyo deegaanada si kastaba haatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa waxa uu leeyahay waa inaad dagaaladii ugu dambeeyey aad qaataan isla markaasina meelaha ay ururka shabaab haystaan si dalka markii aan anaga xilka nooga dhammaanayo oo dalka u noqdo 180 meel ay dowladda federaalka soomaaliya ka talisa si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo farmaajo ayaa iminka ku baraarugsan inuu xilka ka dhammaanayo isla markaasina 3 sano xoreyntii aysan samaynin ayay doonayaan in hadda oo 8 bilood ilaa 9 bilood ugu harsan tahay xilkoodii inay dardar geliyaan weerarada iyo deegaanada al-shabaab haystaan inay weerar xooggan ku qaadaan dhinaca kale haweenay ninkeedii dhaawac culus u gaarsiiyey ayaa muqdisho laga qaaday islamarkaasina baraha bulshada la wareejinaya ayaa nin kamid ah maamulka gobolka banaadir damaanad qaaday islamarkaasina maanta turkiga u diray waxaa maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho laga sagootiyey haweenay dhaawac culus u gaarsiiyey askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya sidoo kalena horey u kala tageen haweenaydan dhibaadhibanaha ah islamarkaasina horey uu qabi jiray oo hal cunuga uu ka dhalay kadibna ay kala tageen laakiinse dhaawac xooggan uu gaarsiiyey amaal maxamuud maxamed ayaa waxaa dhaawac culus gaarsiiyey ninkeedii hore oo askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya waxaana haweenaydan dhaawaca soo gaaray muddo dheer la jiiftay kadib markii ay qoyskeeda awoodi waayeen in dibadda inay daaweyn ugu qaadaan islamarkaasina reerkeeda awoodi waayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ibraahim cumar mahad alle ibraahim dheere ayaa gabadhan dhibanaha u gurmaday isagoona suurto geliyey in loo qaado dalka turkiga sidoo kale siiyey dhaqaalo badan oo ku baxaya daaweynteeda iyo nolosheeda garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa maanta gabadhan dhibanaha ah kasii sagootiyey ibraahim dheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir waxa ayna gabadhan dhaawaca u rajeeyeen caafimaad degdeg inuu ilaahay siiyo amaal maxamuud ayaa sheegtay in dhaawaca culus u gaarsiiyey aabbaha wiil ay dhashay waxa ayna sheegtay gabadhan in wax laga qaban waayey askarigii dhibka xoogganaa gaarsiiyey oo horey u kala tageen dartiisna weli ay sareerta u saaran tahay si kastaba ha ahaatee baraha bulshada markii lagu wareejiyey kadib ayaa ibraahim dheer ilaahay ugu soo qaaday islamarkaasina dhammaan oo damaanad qaaday waxyaabihii ku baxaya taasi oo bulshada soomaaliyeed ay si weyn ugu bogaadiyeen maadaama gabadhani uu naxariis bini-aadinmo u sameeyey dhinaca kale madaxweyne dani wafdiga oo horkacayo ayaa lagu soo dhaweeyey ee dalka jabuuti islamarkaasina halkaas uu aaday inuu la hadlo madaxweynaha jabuuti madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada johar ee caasimada dalka jabuuti madaxweyne dani iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee jabuuti kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka jabuuti maxamed cali xumed wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti maxamuud cali yuusuf wasiirka warfaafinta jabuuti ridwaan cabdulaahi bahdoon wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah yuunis cali geedi safiirka jabuuti ee soomaaliya ambasador aadan xasan aadan iyo wakiilada puntland ee jabuuti saciid mahdi ayaa layidhi dani waxaa socdaalkiisa ku heliyey wasiirka degadda iyo gaadiidka badda maxamed cabdi cusmaan majiino wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ismaaciil diiriye
جامديد iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland ayaa yiri dowladda Puntland dowladda Djibouti iyo Puntland ayaa leh xiriir wada shaqeyn oo ku saleysan dhinacyada amniga horumarka iyo ganacsiga si kastaba ha ahaatee halkaas ayuu guulo kala soo noqon doonaa madaxweyne Saciid Dani halkaan naga daawanaysa waa calaamada media fadlan la joogi madaxweynaha la aqoonsan yahay ee qorqor oo furka tuurtay una hanjabay hoggaanka Ahlusunna wal Jamaaca iyo madaxweyne Xaafis markaasina sheegay in marnaba la aqbali karin maamulkiisa la aqoonsaday inay kasoo horjeestaan kuwa amni darada diidan isla markaasina sidoo kale ugu baaqay in xal degdeg u imaadaan haddii kale magaalada aan la wada joogaynin mustaqbal qorqor ay dowladda federaalka Soomaaliya surtay magaalada Duusamo Reeb ayaa imanka ay isku dhigan yihiin Ahlusunnada la joogta Duusamo Reeb madaxweynaha la aqoonsaday ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qorqor ayaa ku hanjabay inuu dagaal adag la geli doono cid kasta oo cadow ku ah kana shaqeysa kana shaqeynaysa kala qaybinta shacabka galmudug isla markaasina ku sugan gudaha galmudug haddii aysan si degdeg ah u soo fadhiisan kursiga wadahadalka madaxweyne qorqor ayaa sheegay inuusan u adkaysan karin kala fogaanshaha shacabka nabadda jecel ee galmudug isla markaana uu ka shaqeyn doono sidii dadkaasi si degdeg ah la isugu soo dhaweyn lahaa looguna samayn lahaa dib u heshiisiin iyo wadahadal laab furan ayuu yiri madaxweyne qorqor waxa uu carabka ku adkaystay in madaxweynaha galmudug inuu gacmo furan ku soo dhaweynayo cid kasta oo maamulkiisa wax ka tabanaysa islamarkaana uu kala shaqayn doono sidii loo qancin lahaa islamarkaasina kursiga wadahadalka ay soo fadhiistaan hadalkan ayuu madaxweyne qorqor jeediyey kormeerkii oo ugu horreeyey oo ku sameeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Duusamo Reeb wuxuuna amar ku siiyey in si degdeg ah ula dagaalamaan dadka ammaan darrida ka wada deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada Duusamo Reeb hoggaanka Ahlusunna ayaa dhankooda waxay magaalada Duusamo Reeb ka wadaan shirar ka dhan ah maamulka cusub ee Axmed Qorqor isla markaasina ayagana dhankooda ay hanjabaadi culus ay wadaan dhinaca kale madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre oo loo gudbiyey qorshaha iga damacsan tahay isla markaasina lasoo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka finland soomaaliya xubhayaha guud ee ururka goboleedka iged mudane warkaneh gabeye ayaa la yiri islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey xubhayihii oo markii uu safarkii ugu horreeyey dalka soomaaliya ku yimid madaxweynaha ayaa u hambalyeeyey xubhayaha cusub ee iged xilka dhowaan loo igmaday waxa uuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshahaasi heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarinta dalalka ku midaysan iged oo soomaaliya ay ka mid tahay buddhigeeda ururkani islamarkaasina ay tahay dowladihii ugu horreeyey ee soomaaliya dhisay urur goboleedka iged dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay xubhayaha maamulka urur goboleedka iged doctor warkaneh iyo wafdi oo hogaaminaya oo booqasho ku yimid dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo doctorka iyo xubhayaha ayaa kulankooda uga wada hadleen arrimaha gobolka guud ahaan xaaladda dalka iyo garabka garab istaaga iged ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed islamarkaasina u mahad celiyey soomaaliya xubhayaha ayaa sidoo kale ku farxay soo dhaweynta loo fidiyey islamarkaasina aad ugu faraxsan yahay waxa uuna ballan qaaday in xubhayaha uu ka shaqayn doono arrimaha soomaaliya u baahan tahay ee kaga baahan tahay iged islamarkaasina isku afgarteen si kastaba ha ahaatee xubhayahani ayaa kasoo jeedo etoobiya islamarkaasina iminka soo cagadhigtay markii xubhayaha loo doortay dalka soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada finland soomaaliya Thank you.